bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan waxaynu soo gaadhnay hadii aanu hawadaynu soo marin jirna warbixii laga soo gaadhay deegaanka dalka iyo dacallada dunida waxaa si toosa idinku warrami doonta haddii eebaha uu dalow raalli ka noqda anigoo ah abuunugaas qodobada wararka xilitabinteenna wareed ugu doorkaroonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo ku guda jira socdaalkii uu ku marayey qaar ka mid ah degmooyinka gobollada deegaanka ayaa kulan la qaatay shacabka degmada qallaafo wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka soomaalida mudane xabiib xaaji maxamed yuusuf oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha wararka kale naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisana waxaa ka mid ah kulan ku saabsanaa taabagelinta nidaamka cadaaladdu ay soo diyaarisay jaamacadda addis ababa ayaa ka dhacay magaalada addis ababa ee xarunta dalka ee etoobiya mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ee milatariga dalkaasi qatar oo siday gargaar iskugu jiray daawooyin iyo cunto ayaa maanta gaadhay magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan dhammaystirkooda mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan warkii oo dhammaystiran madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo ku guda jira socdaalkii uu ku marayay qaar ka mid a degmooyinka gobollada deegaanka ayaa kulan la qaatay shacabka degmada qallaafo warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaheenna xasan maxamed oo safarkaasi xukuumadda noogu wehelinaya socdaalka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo u korgalaya xaaladda goobaha ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabka deyrta ee sababay inuu buux dhaafo webiga shabeelle ayaa wafdigu waxa ay soo gaadheen degmada feerfeer taasi odayaasha degmadani ay baahiyahooda u soo dhigeen madaxweynaha iyo wafdiga la socday kuwaasoo u bandhayn wax laga qabto horumarka iyo nabadgelyada intaa kadib wafdigu waxay u soo dhaqaaqeen waddada u soo baxda dhanka degmada mustaxiil halkaasi oo ay sii mareen tuulooyin badan oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga oo hogaaminayay haatan wafdigu waxay soo gaadheen degmada mustaxiil oo si weyn ay u saameeyeen fatahaadaha webi shabeelle si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta waxayna halkan oo lagu magacaabo kalabeydhka oo aha meesha ay ku soo barakaceen bulsho badan oo ku noolaa magaalada mustaxiil wafdiguna iyagoo in badan lugaynayay ayaa waxay gaadheen gudaha magaalada mustaxiil oo inta badan bulshadu ay ka barakaceen xog wareys madaxweynuhu la yeeshay bulshada iyo odayaasha kadib waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey goobta loogu talagalay in loo soo raro degmada mustaxiil ugu horrayna odayaasha degmada mustaxiil ayaa madaxweynaha waxay uga mahadceliyeen sida xaaladooda uga warhayo dhibaatada nagu dhacday ama sanad kasta nagu dhacdane haddee indhahaadaad ku soo aragtay guriga ma la yidhaah mustaxiil boqolaal sanuu dhisan yahay boqolaal sano siddeetan sanaan jira aniga cimrigayga waa siddeetan sano siddeetankaa sano inaan in yaroon dowladda etoobiya u shaqaynayay mooyaane inta kale waxaan ku noolaa degmadaas mustaxiil sidaa daraaddeed maali sano kasta biyo markay yimaadaan waxaa zaracan la baxnay aan abuurannay iyo wixii dhul noo yaallayba biyaha calaf u yeesho intaa kadib madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar ayaa waxa uu sheegay inka xukuumad ahaan ay garab siinayaan sidii bulshadani looga caawin lahaa adeeg bulsho iyo adeeg horumarineed toona kama hirgelayaan meel sanadkiiba mar ay biyuhu jiidhayaan marka waa in fikirkii hore ka duwan la keeno oo ah in meel biyuhu ayna soo gaaraynin dadku ay yimaadaan meeshaasna wixii adeeg ay u baahan yihiin in la keeno waxaadii hadda aad tabateen meesha aad ka hadasheen qaar haddaan fulin karnaa qaarna waxay u baahan yihiin in ballanqaad la sameeyo oo dib laysugu noqdo miisaani la sameeyo dowladdu meesha ay taagan tahayba wax walba kuma go'aamin karto waxay u baahan tahay inay dib u noqoto oo ay eegto qorshaheedii inuu ku jiray iyo inuu ku jirin in loo baahan yahay booyad ama mid iyo laba afar baa layidhi laakiin waxaan filayaa mid baa hadda joogta shaqaysa marka waan ku dadaalaynaa inaan ugu yaraan laba booyadood idin soo dirno oo biyaha dhaamiya dhinaca kale waxaa jirta biyogelin degmadu ay bilowday oo u baahan bam iyo generator marka in bamka haddii la keeno biyogelin kumeelgaara ay la samayn karaa ayay sheegeen kadibna in markaa biyogelintii rasmiga ahayd qorshe loo samaysto taana marka waan sheegaynaa inay in la samayn doono waxaa kale oo
هذا إن السمرية قرشها كشرتة هيلث سنتر أما حارون عافيمات أو هيلث سنتر وكلا يذنا سعدال كان ملحوينها الدولة ديغان كصومالو دو هقامين أيو انت أيكو قدا شرين أيا وحاي صومرين قوبها لقبحين أيو عاوي مادا دادكا كصوبرك عاي قدها مقالة مستحيل قبا قبادين وفتقو وحاي صور دقاقين دانكا دقمدا قلا أفو هالكاسيو هاتن سو قادين وزيرك عفيسك ورفافنت دولة ديغانك الصومالي ذا مدني حبيب حاجي محمد يوسف اياكور بحية سفر كمدحوينها دولة ديغانك الصومالي ذا مدني مصطفى محمد عمر كيدد وقوين السفر كنقن وحوها عين مدحوينه وقصو قرقلو ايه انقوبل لذي يدقموين كي يقابل ايدي هاد كور فتهاد ويبيق الشبه اللي ساميين ان وحوس عواكو كسو باللوضي ان مقالي ذا قول كقرحي مقالي ذا قبر الدهر كدب وحان من الشلابه كدب نوحان من فيرفير وحالة طولة ينسي حني سلو سعطان هادا نوحان تاغن هوا بونددي ان مستحيل ان رمتي ان وحاه هوالا ان مركز ويبيق فيرسان هادا انو خاصر دعي وبيه السيدي الوابهنا ماركتي اي هادا اي اي عادي هنا وحبيرا تاع اللغة عمر نبقى ان الشعب كوهينين لكن مركز فيرسيد ان سيقود دادك اللي هادا كبركعي وحي قاري ان شان يصدون كون وقويس بين نقرين ان دولدنا قوان كي قاتوا حسطان هادا كورينا نقوان سحنيك قوان كابينة العكشن اللي باتن مليون ان دادك برك عياشه افتهادو يساميسي ان سيدا ورخصاه بدن داقي راشن لوغو جيو وحاكو حيقي ان هادا ان هادا الكور بحنت قدومية سادك مقليسين وغيران بقول قاري اللوغو طلقل ان لوغو قوذيو ان سادح بلوغة صوص عطا ان دادكي وبيغة افتهادي سو يساميسي او سيغوشرا محانكو داها يداق هير فدرالة يداق كلاو محانكو داها يهير ديغانبا وحاسس او كلا جرى ان هيدا يو ان سي ار اي سغال بقول وقيس اي سي سقلبكي ان هدين نقطه بعدي هدين نقطه جينغدي هدين نقطه مسبارده اي وخي كلا مركا اي غوريا كو دسان لهاين ان ريشل ابو حسطان مركان دغمده فدين وخي كهدليين كالوب اي شيدالكو ما خا كو داي دباتوينكا اي سامينتو كول يهي مانتا مركان حالته مركان فيرفير جوغنينا دباتوينكا وويغو كو هي كمين هدلين هورمركا اي دباتوينكا كلا اي مركا كدمن دغمده اي وخي وباين ان لو قبتاي كهدليين قلاف مركان نمدنا ان دغمدي ان تلا ررو in loo raro meel uu fatahadni madamu hadda boqolkii sanay ugu dambeysay weebiga shabeelle sanadkii ugu yaraan hal mar ama laba jeer la qaxayo in at least bal mustaqbalka dambeysayna arintaas ay u dhicin in laga fikiro mesh tag ah oo biyaha ay nasaameen ku yeelin in la dajiyo taas oo ku xiran rabitaanka shacabka haddii shacabku ay diyaar u yihiin arinta la sameeyo baa la sameeyin hadii kalena waxay noqon doontaa in shacabka rabitaankooda iyadoo la ilaalinayo sidii kale loo maareyn lahaa ee xal loogu heli lahaa biyaha hadii xitaa loo baa loo divert gareen lahayn laga shaqeeyo laakiin marka fiirso si guud dawladdu waxay mar walba diyaar u tahay inay ka jawaabto baahida shacabka sida ugu dhaqsaha badan mar walba intuna wuxuu dhicin marka wuxuu dhacmay intuna wuxuu dhicin ka hor inay shacabka iyo dawladdu ay iskaashanayaan in maxaan ku jiraa ay uga jawaabaan marba wuxuu soo kordha intaan soo socono dhamaan waxaa jiray debihi oo meelo badan still sii fadhiya aya barkiis hadda waxa markaa fiirisid dhulkintiisa badan aan dul soconay oo qalalan yahay laakiin laba dhac markaa fiirisid still bihi way fadhiyaan wada arkaysa bihi oo fadhi intay sameeyeen wali urra urru xoga urra sameey ila qalaaf ila mustahil ila firfir ila hadda intan soo gaarnay intanba dadkii oo dhan inay wadada laamida jayga inay dhacdeeda taagnaayeen baan wada jeednay waxaan isleeyahay hadii la hayraahdo mustaqbalka dambe istaraatiijiyad guud oo laga badbaado fatahada xilliyada imanayaan ama in a totally dadka meel taaga la dajiyo ama in maxaa ku raaday xilliyada iftaadu imaan in laga taxadaro laga sii diyaar garoobo ayay noqon doontaa marka waxaan isleeyahay xanuunay xitaa intina ka dilacay in dadka loo sii sheego laga digtoonaado waa laga maarmaan inta badan fatahadu markay dhacaan waxaa daba socda xanuunka kalooraha marka taana wasaaradda caafimaadka maadaama nala socdaan ayagana waxa rajaynayaa in arrinta daraasaynta ku sameeyaan ay ka jawaabi doonaan hadii la hayraado wafdigu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Goday kulan la qaatay warbixin murtaas ku saabsan waxay noo haya wariyeena safarkaasi noogu weelinaya madaxweynaha Xasan Maxamed madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta soo gaaray magaalada Goday kadib markii socod ku tagen degmooyinka Feerfeer Mustaxiil iyo Qallaafo ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Goday wuxuuna cabo kulamo wada xaajood ah la yeeshay dhalinyarada ku nool magaalada Goday halkaas oo dhalinyaradu sheegeen in muddadii isbeddelku ka dhacay dawladda deegaanka Soomaalida horumar iyo mashruuca badan oo haatan ka horan laga fulinay Goday ay ka hirgeleen madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah wax loo qabto hadaba wasiirka warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida oo arintan wax ka weydiinaya waxa uu ka hadlayaa
cabashooyinka la yahaatan ay bulshadu soo jeediyeen hadda aan dhalinyarada gooday shirki aan la galay ayaguna saacad waxay ugu hadleen waxa ahayd in magaalada leen markii hore magaalada ay xisbiga iyo xukuumadda inay markii hore taa boqolkiiba boqol ay taageersan yihiin dhalinyaradu iyo shacabka reer gooday taasna runtii waa mid aan uga mahadcelinayno waxa kale ay si fiican ayadana u soo dhigan laamiyada magaalada laga wado in xilligii loogu talagalay lagu dhameystiro isla markaana la dardargeliyo kuwa kale cusubna waxayna runtii ka mahadceliyeen wadada lixda kilomitra mid afarta kilomitra mid saddex kilomitra iyo mid hal kilomitra biyogelinta magaalada hadda koor qandaraaskeeda wakii la bixiyey china qaatay si fiican iyadana maadaama uu socoto in la dardargeliyo iyadana xukuumadda iyo madaxweynaha way uga mahadceliyeen arrinta kale iyadana ay soo dhigeen waxaa terminaalka goday in ay isagana loo sameeyo terminal maadaama airport siisa kale u dhisan yahay laakiin terminal uuna lahayn muddo badana la ballan qaaday madaxweynuhu wuxuu sheegay inay ethiopian airport rigidka ama qolyahan ethiopia maamula airportyada ethiopia inay yihiin designka waan dhammaynay qandaraaskii baan u bixinaynaa sida ugu dhaqsaha badanna waanu u samayn doonaa sidoo kale waxaa isna jira wadooyinka wadada madaxweynuhu wuxuu sheegay qandaraaskeedii la bixiyay muddo wadada ka bilaabmaysa goday ilaa iyo firfir dhinaca kalena goday ilaa iyo hargeele sidoo kalena wado kaleo baali intay ka soo baxda soo maraysa raasa abaa qorow imay kadibna soo galaysa magaalada goday oo sanadka dambeyadana noqon doonta marka markaas si guud aad fiirisid isbeddel fiican baa ka jira maayirka maamulka magaalada jigjiga oo wareysi siiyey telefishinka caalamiga s r t v ayaa ka warbixiyey qorshaha sanad miisaaniyadeedka 2012 ee tirsa taariikheedka dalkeenan etoobiya warbixin murtaasi ku saabsanna waxay noo gorfeynay wariyaheenna cabdicasiis bile wareysigana waanu xafiiskiisa kula yeelanay maayarka maamulka magaalada jigjiga mudane cabdifataax ibraahim oo ahaa mid dhinacyo badan taabanaya isla markaana uu maayarku kaga warbixinayey qorshayaasha horumarineed ee sanad miisaaniyadka 2012 ee maamulka magaalada jigjiga ayaa waxaan ugu horeynba wax ka weydiinay dhinacyada ay sanadkan xoogga saarayaan iyo waxyaabaha u qabsoomay rubaca koowaad ee sanad miisaaniyadka 2012 qorshaha 2012 wuxuu had iyo jeer uu ka xilmayaa qorshihii maalintii la idhaarinayey aan soo bandhigay oo ahaa inaan wax ka qabanno bilicdi iyo nadaafadda maamulka magaalada jigjiga oo ahaa inaan wax ka qabanno master balamkii oldigaha iyo ka new aba ama si kale haddaan u dhigo master balamka cusub ama qorshahagaha cusub ee maamulka magaalada jigjiga ee horreeyey iyo kan dambe ee imika insha allahu cusubba in maad aragtay ay wadooyinka inta badan maamulka magaalada jigjiga gudaheeda ah la furo oo qorshayaashii waxay ahaayeed in aan soo bandhignay inaan wax ka qaban doonno annagoo arkayna maamulka magaalada jigjiga baahida ugu badan ee haysta inay yihiin nadaafadda iyo bilicda jigjiga ama qurxinteeda iyo master balamka ama qorshahagaha jigjiga way jiraan maxaa yeele rubuc baa daymanka durbeediba soo go-ay rubucan waxaan kaga soo agaagay laba bilood baan kaga soo agaagay labada bilood waxaan inta badan awooddaydoo dhan isugu geynay inaan nadaafadda wax ka qaban maxaa yeelay nadaafaddu waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo xagga bulshada ah shaqooyin badan oo xagga bulshada ah iyo shaqooyin badan oo xagga xafiiskayga marka waxaad moodaa in bulshada laftigeedii wacyigelin badan lagu sameeyey iyaga laftigooduna ay ka shaqaynayaan nadaafadda annaga ahaanna aan go-aan adag ka qaadanay in sanadkan ay noqoto marka waxaan ugu talagalnay sanadkii ugu dambeeyey ee dhir laga beero hayweega inuu noqoto waxaan keenay qorsho ah qorshihii lagu badbaadin lahaa dhirta laga beeriyo meesha waa laba arrimood mid in laga ilaaliyo xoolaha iyo mid in la daryeela oo ay ugu horeeyeen biyaha iyo bacda madaragtay hadii jeer ku dhacaysa in laga ilaaliyo taa ah in laga ilaaliyo xoolaha dad baa waxay usoo iibsadaan xoolaha ama ay u dhaqdaanba dhirta laga beeriyo wadada bartankeeda marka inaan xoolahaas go-aan ka qaadanno oo aan kabini aan ka qaadanno go-aankaas oo weliba noqon doona in neef alla neefkii aanu aragno inuu soo galo xayndaabka loogu talagalay dhir in laga beero waa hanti guud waxaa laga soo qaaday islaan ama hooyo maaragtay soomaaliyeed oo masaakiin cashuurtii laga soo qaaday baa lagu soo iibiyey geedka 800 ku riyaal la soo siiyey marka neefkaas annagu xidhan mayn laakiin ta labadan ka qaadayna waxay noqon inaan gowracno gowracaasna waxaanu ka qarayna bulshada maaha waa la shaacin haddana waa la shaacin karaa mar aanu wax ka weydiinay biyomarinada wadooyinka lagu dhiso dhagax qoran ee loo yaqaano cobon stoneka oo af bannaan islamarkaana ay bulshadu caqabado badan kala kulmaan ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan marka waxaa nooga qorshaysan kow
wada wada kasta ka gudbaysa in la xiro oo qaabkii bridge-ka kale loo sameeyo wadooyinka iyo dadku baa si toos ah ay u gudbi karaan laakiin meelaha standardiga ama caadiga ah sida normalka loogu talagalay in biyo maraan in qashinka laga ilaaliyo laakiin aanu la qabna deegaanada kale ee aan ku dayanayno khibrad wadaagan hadii jir aan la yeelanayno marka qasab ma noqonayso in la wada xiro maxaa yeelay systemka loogu talagalay marka horeba drainage loo sameeyo cobblestone ka baa wuxuu ahaa inuu korkana banaanaado laakiin wadooyinka ay iskeleeyaan oo dhan in madaragtay la xiro marka lama xiri jirin inaan xirnana kulli qorshaha waan u qaadanay cobblestone kulli waxaa loo eegi doonaa baahi baa loo eegi doonaa lama samayn doono ah nin saaxiibka ayaa intaan siiyo halkaas aad dhuuban ee halka yarba akhrash badan ka qaadanay nin oo wadada cobblestone ka qaado lagu bixin maayo laakiin baahi baa loo eegi san insha Allah ilaahay ka rajeyni kulli cobblestone markay noqoto fashil badan baa ka yimid anuu ku eedeynin mas-uuliyintii iga horeysay aniga لكن واحد مودا شقارة يأمنين إن فشل كاي كينه إيو وقت الروبات يدنا يكسو هكاكت إيو كان ترولك أورنتي أدو الليت يعني أمن سنهي مركا تاسيسي عين أود عين عنغنا صاحب تنمو إيا إلما غير نمو إيا إلما أب تنمو كبحين مينو حانو كبحين إمنا إن شاء الله سيدي قف عن كوالي تكيسة عن كودة بيقلي كارنو ولبا قف كي عن عرقنو إساقو كوالي تكيكو عياري ee u jeedo uun cobblestone ka qaado jeebkani buuxso qofkii u jeedo yuuna nooyman anagu waxaan rabnaa inaannu wax tayo leh aanu ka tagno ama shan bilood joogno ama shan sano joogno qofkaanu aragno mashaariicdaas waa la tartansiin ee tartan intuu ku helo quality-ga ku ciyaara ama tayada wadada la siiyey ee cobblestone-ka waxaa ballan ah oo ilaahay aan ballan kula galaya inaan maxkamad isla gelin gudiga shaqo abuurka ee maamulka magaalada dhagaxbuur ayaa yeeshay kulan ay kaga arinsanayeen hirgelinta waamirta gudiga shaqo abuurka ee heer deegan warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray wariye naalaabay nooga soo warama gobolkaasi Jarar Ahmed Kaabe kulan ay isugu yimaadeen gudiga shaqo abuurka ee maamulka magaalada dhagaxbuur ayaa ka qabsomay xafiiska maayarka ee maamulka magaalada dhagaxbuur gudigan oo dib loo habeeyay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka maamulka magaalada dhagaxbuur mudane maxamed xasan halgan mas-uulinka kala socotay xafiiska wakaaladda shaqo abuurka iyo damaanad qaadka cuntada xafiiska hay'adda adeega lacagaha yaryar ee microfinance laanteeda magaalada dhagaxbuur xafiiska arrimaha haweenka iyo dhalinyarada iyo xafiisyo kale waxaana kulankan daha furay maayarka maamulka magaalada dhagaxbuur mudane maxamed xasan halgan oo gudigan u ah gudoomiye shirkan ay maanta inoogu qabsoomay halkan ama in isugu nimid dhowr ajenda ayaan rabnaa inaan kaga hadalo ajendaha koowaad aan rabnaa inaan halkan kaga hadalo waxaa koob weeyaan sidaan u dardargelin lahayn go-aamada ka soo baxay gudiga shaqo abuurka deegaanka iyo jahooyinka laisla qaatay la xiriira shaqo abuurka jahooyinka laisla qaatay waxaa weeyaan kuwa la taxaluqa diiwaangelinta kuwa la taxaluqa xaqiijinta isku xirka TVT-ka iyo xafiiska shirkadaha yaryar iyo xafiisyada bahwadaagta ku ah nidaamka shaqo abuurka waxaa kaloo jirta iyadana oon ajenda ka dhiganayna hadduu ilaahay idhaaho saan dabagal ugu samayn lahayn shirkadihii hadda ka hordiimaha qaatay sanad miisaaniyadeedkii 2011-ka tan waxaa weeyaan waa arrinaan ka baranay weeyaan sanadidii aan soo dhaafnay dhibaatooyinkii soo dhacay weeyaan tii marka in lagu noqdo ma aha taana waxaan kaga gudbi karaa oo keliyata inaan adkeyno isku xidhnaanta bahwadaagta iyo oo la define gareeyo institution waliba doorku uu ku leeyahay shaqo abuurka TVT-ka haday noqoto haday shirkadaha yaryar noqoto haday dhalinyaro noqoto haday haweenka noqoto arrinta kale la isla qaatay waxaa ka mid ah dadka shaqo abuurka loo sameynayo waxaa lagama maarmaana in la diiwaangelinayo inay qayb la xadla ka noqdaan dumarku
حاويان جهة حكومة ضد الإسلقات انتا كدب ايا قار كمدا مسؤولين تاكا قيب غلي شركة كولنكا قدقا شاق عبورك امامولك مغالدا لغحبور ايا وحكاوي ديني نتيجين كالتابان كرو ايكا صباحي دردر قلين تا ارماها شاق عبورك امامولك مغالدا لغحبور سند كان لابقون ايلا بيطمن ترسي تاريخات كدلك لتوبيا maanta guddiga shaqo abuurka maamulka magaalada dhagaxbuur shir bay isku yimaadeen qodobyaal badan baan ka doodnay qodobadan ka doodnay ee indheendheenena waxa ugu muhiimsanaa tusaale ahaan diwaan gelintii dhalinyarada bilaa amalka ah oo shaqooyinkii noo socday kamid ahayd inaan u dhameystirkeeda xojino isla markaana aan raacno ee awamirti ka soo baxday guddiga shaqo abuurka heer deegan ee ugu dambeysay oo ah inaan guri to guri u diwaan gelino anagu ahmiyadda seenayna koobaad dhalinyarada wax baratay ee bila amalka ah waxbarashada marka waxa kamida kuwi ka soo baxay tiifadeeda maanta waxaan noo qabsamay shirki ee gudiga shaqo abuurka ee kaasi ujeedadiisu ahayd ee sidii loo sameyn lahaa ee gudigu soo xirnaan lahaa ee shaqeexinta loo kala qaadan lahaa waxa xafiis walba doorka u leeyahay sidoo uga qayb qaadan lahaa ee ta kale ee waxaan isla qaadanay sidii dabagal loogu sameyn lahaa ee dadkii shaqo abuurka qaatay 2019kii ee tirsiga Ethiopia 2019kii sidii dabagal iyo isla xisaabtan loo la sameyn lahaa ee inta kale waxaan isla qaadanay sidii aamiyada loo saari lahaa ee dadka ku xareysan ee TVK ee maamulka magaalada ee sidii shaqo abuur dadka ugu mudan ee looga sameyn lahaa ka xafiis ahaan doorkaan ku leenahay waxa weeyaan ee sidii in aan sameyno ee dhalinyarta bilaa amalkan soo diwaan gelino aan ka warhayno inaan inay yihiin dhalinyartii loogu talagalay guddigan oo dib loo habeeyay ayaa waxaa la filayaa in uu iska saxo dhalilihii sanadkii 2019 ee dhanka shaqo abuurka iyo bixinta deymaha ee loo sameeyay dhalinyarada ku dhaqan maamulka magaalada dhagaxbuur iyadoo taa laga duuleyna sanadkan la xoojiyo shaqo abuurka maamulka magaalada dhagaxbuur Axmed Kaabe SRTV maamulka magaalada dhagaxbuur shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa soo dhaweeyay mashruucaha wadooyinka ee laamiga ay xukuumadu ka wado magaalada Goday warbixin murtaas ku saabsan waxay noo soo diray wariyaha nooga soo warama gobolkaasi Shabeelle Cabdiraxmaan Ilkacase bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday ayaa aad u soo dhaweeyay mashruucaha horumarineed ee ka socda magaalada kuwaas oo si weyn looga dareemayo sidkii weynaa 10 km oo laami ah ee biyahbihi oo loo gelinayo ee beerihi oo loo beeriyo oo gal qamadiga lagu beeriyo tar qamada la beeriyo warshadihi waxa noqonay dal iyo dal hadda lagu soo hirin karo oo macaadibada dadka jooga ku soo hirin karaan een dabcan waxa ka jira horumar fiican oo hadda ka hor aanan arkin waa horumarkii uu horeeyay aan aragno deegaanka intii uu dhismayba waa markii ugu horeysay wax qabad la taaban karayo oo la arko oo muuqda ay hirgaleen wadooyinkan laamiga ah oo celcelisan gaar iyo 10 km ayaa saddex wado kamida waxaa fulinaysa shirkadda Amal Construction oo qandaraas ku qaadatay hay'ad qoran ee Babid Maxamed oo ah wakiilka shirkaddan ayaa SRTV wax ka weydiisay heerka mashruucna marayo dakhliga sanad jidad ka wada laamiga ah waxa kamid ah laamigaas laamiga magaalada Goday ee 5 km iyo bad magaalada Goday dhexdeeda ah ee laamigaas wuxuu kala baxaa laba nooc nooca waxa weeye ee ka soo baxaa laba laami laba wado ka soo kala baxda midna ka soo baxo airportka oo ku yimaada Baytimigistiga jid kale oo gobolka xafiiska gobolka guriga gobolka ka bilowda oo Bilgeerka ku tagana oo wadada tooska ee heesha Kool Hotel iyo si hormarta waxa weeye isagana waxa weeye waa 1 km iyo 800 oo mitir weey guud ahaan labadaas wado waxay isku noqon hayaan 4 km iyo badba isku noqon hayaan marka kilometer kale to oo waxa wadooyinka marka 4 km iyo barka standard code waa number 1 weey waa number 1 yaacna laamiga number 1 la yiraahdo waxa weeye kilkeena wuxuu kaga yaalaa oo magaalada Jigjiga gudaha kaliya meel kale oo kililkeena oo ku yaal ma jiraan waxa lambar 2 ah waxa way lambar 2 waxa magaalada Goday ya nasiib u heshay lambar 1 Jigjiga lambar 2 waa Goday marka jidkaas 4 km ee barka waa lambar 1 drainage kiisu banaanka ma yaalay uu qarsoon yahay waxa weeye gudaha ku jira drainage kiisu waxa weeye ama biyo mareenkiisu waxay ku jiraan gudaha
wax dhibaato dad kula kulmahay ama dhibaato dad ka soo gaaraysa ma aha sida loogu talagalay standardka uu yahay waa number 1 weey laami ahaantiisu laami buufi sameeyay laami roog oo kale taa weeyaan oo saas loo dhigayo maanta niska hore markii la dhigana niska dambe baabuurta ay mari karto weey waxa weeye waqtiga noo qorsheysan inaan ku soo gabagabeyno waqtigi loogu talagalay waqti ka horeeyaan rabna hadii la yiraahdo inaan soo gabagabeyno markaan eego cabirka aan ku socono waxaa laga faa'iiday oo ka faa'iiday bulshadu shaqaabuur guud ahaan markii la isku daro dadka shaqaabuurka ka helay 209 qof ayaa hadda waqtigan haadirka ayaa ka shaqeysa kambaniga qaybtan guday mashaariicdan ayaa dhinaca kale fursado shaqaabuur ah waxaa ka helay bulshada deegaanka kuwaas oo ku xamaasha farsamooyin kala duwan shaqo aad fiican weeyaan oon ku faraxsanahay waxaan ka helay shaqaabuur marka hore maana shaqeyn jiray meesha maan iska joognay harta kambaniga markuu loo yimid waxaan ka helay shaqo marka shaqadan qabano bareelaha maxay ahayd birada dhagax markii shubayso ayaan bareelaha u hoorinaa marka dhagax waan soo gedinaa loo dhirto dhagax ayaan martay ku soo gurnaa markii ku soo tuuray ku soo ridnaa shaqadu way fiican tahay maadaama loo dhirto anagu waan ku soo gurroon u baahannahay bahalkii kaatoog ku soo ridi lahaa haddana waan isku xoogsannaa oo waan shaqaynaa dhammaantaanna aad baan ugu mahad celinnaa kambaniga iyo dowladeenka mareeyaha magaalada guday axmed mirad leeli oo aasna dhinkiisan wax ka weydiinay waxa ay mashaariicdani ku soo kordhin karaan magaalada haddii ahaan leh dhinaca dhaqaalaha ganacsiga iyo shaqaabuurka waad dareemi karnaa jid laami ama kaldhiso hal kilomitir oo laami ah ayaa wax badan bedeli karo inta la gaarin 10 kilomitir 10 kilomitir oo hal sano ah ama 2 sano gudaheed magaalada wuxuu ka bedeli karo waan dareemi karnaa si guud waxaa jirta magaalada inay cariiri isku ahayd markii hore oo meel suuqeed u koobnaa oo meelo kooban u dhahay iyadoo santarka iskugu soo aroortay tan marka waxay saamixi doontaa in dadku ay kala fidaan oo laamigii maadaama wada laami noqotay in suuqaqi ay kordhaan goobihii ganacsiga ay kordhaan meelo kale suuqaq badan oo cusub ay magaalada kusoo biiraan islamarkaana fursado shaqo badanna muddada ay shaqada socotana dhallinyaro badan iyo dad badan oo dadka deegaanka ah ay shaqo badan ka heli doonaan sidoo kale dadka dukaamaha iyo alaabta iibiyeenaya laftirkooda suuq badan oo alaabtooda ay u gadmi doonta haddaa la yiraahdo laakiin guud ahaan waxay weeyaan waxay bedeli doontaa gudii siday ahaan jirtay ama gudii qofkii ka maqnaa muddo ka hor markuu kusoo laabto 10 kilomitr oo laami iyadoo laga sameeyey waxay noqonaysaa wax weji cusub u yeesha oo ka duwan sidii hore cabdiraxmaan maxamed muuse cabdiraxmaan irkacase SRTV magaalada guday qaar ka mid a shacabka beeraleyda ee ku dhaqan degmooyinka gobolka faafan ayaa ka cabanaya dhibaatooyinkii uu geystay ayuxu warbixin murtaasi ku saabsanna waxay noo haya wariyeena maxamed ciise cayayaanka baaleyda ah ee loo yaqaano ayaxa oo halis ku ah islamarkaasina baabi'iyaha wax soo saarka beeraha dhirta iyo daaqa muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa deegaanka ayaa weli dhibaato culus ku sii haya beeraleyda deegaanka cayaxan oo ugu horrayntiiba saameyn xooggan u geystay qaar ka mid ah degmooyinka gobollada siti iyo faafan ayaa horrantii toddobaadkii hore dadaallo ballaaran oo ay sameeyeen xafiisyada beeraha ee heer deegaan ilaa iyo heer degmo oo kaashanaya shacabka ayaa wax fiican lagaga qabtay lagagana hortegay dhibaatooyin badan oo u geysan lahaa ayaxu tiyo loo adeegsaday diyaarad nooc loo isticmaalo sumaynta ayaxa balse intaasi kadib ayaxu waxa u soo gudbay gudaha deegaanka kuna faafay dhul beereedka degmooyinka gobolkani faafan xilli beeraleyda dhulkaasi ay goosanayeen dalagii beerahaasi haddaba shacabka beeraleyda degmooyinka waqooyiga jigjiga iyo awbare ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatada baahsan ee uu markaasi ayuuxu ku hayo dalagga beerahooda welow ay maamulka labadaasi degmo iyo maamulka gobolkani faafanba kala qayb qaadanayeen la tacaalida dhibaatada ayaxa oo ay markaasi u isticmaalayeen qaab dhaqamiya waxa hadda nagu habsaday ayax bu ahaamarka saacadu shantii galabnimo ayuu waxay nagu habsaday ayaxay marka saaka lixdiis baxna markaa waxaanu berin oloola ballaaran annaga iyo dumarka iyo caruurtoo gacmaha saysanna sidaan waxaa uga kicin lahayn kabacdi waxaan la hadalladii dowladdii hadda guddoomiye gobolka u jooga guddoomiye degmadana u jooga hadda de in abaabulka lasii ballaariyo oo waxa wuxuu lagaga qaban lahaa kana dumaanta ka cadana qabaleen kalu bu tegaya marka hadda sidii waxaan wax looga qaban lahaa dee xagga dowladda inay taago oo taako naga siiya ma rabna hadda waxaad aan kusoo tabcanay intaasoo bilood wadaarkaasaan de wanaaga iyo qurxiyo qiimaha u leeyahay hadda waxaase wixii dhaawacay waa ayaxaa loo keenay waxaa la keenay weeyaan iyadoo haddana alla keenay dee waxyaaba wax ka qaban karaa jira ayaan anaga dayslenahay
مركز هذا وحي وحلا قبل لا مثل سيد يارد دوخله إن هذا سيدك دجا كانوا معي جاب كنت أي مركز ويمتاي وحن بلونا وحي أن أنو استعمال كريني وحن بلونا يوكله إن قيق شدنا إن ضدواغنا إن عاجة ضطنا مو اللي بس ده عن هول وكم كرنا أن جابوا تجذو حيد وحي أن كجسنا وحاسو هاد دجمد لو وين نوت متاي لكن تنو وح قبضة أولين الله يا شيء مدرتو وحنو ترسنا إن وحيا وين كجوجا إن وحنا لك يا قبطو أبد وحي اللي هلك رأيو سرعي تين لك قبطو gudoomiyaha gobolka nifaafana mudane abdi xakiin sheekh xasan oo nu wax ka weydiinay dhibaatooyada ay xana yaacdeeyay in halistiisa iyo dhibaatooyada uu ku haya beeruhu ay ka awood badan tahay balse ay wali la tacaalayaan ila hadda shacabku waxa ay sameen kareen way wadaan bulshada dhan intay soo baxdo ayaa ma aragtay la kicinaya laakiin maanta waxa kaga sii daran yahay dhulka oo cirka oo ma aragtay daruur leh oo aan wax cadeeyayna jirin baalkana markaa ayna cadeeyayna jirin waxa weyn inta badan ma ko marka shacabku waxay intii ay karayaan way la tacaalayaan laakiin dhinaca maaragtay wax weyn xafiiska beero weyn ay keenaan haamihii lagu buufin lahaa iyo wixii kale maaragtay wax weyn farsamada ay dadka lagu wacyigelin karo ay ku kicin karaan ta kale waxa dhibaato ka jirta diyaaradii buufinaysay oo hadda muddo saddex cisho maaragtay wax weyn aan soo kicin taasoo baalka maaragtay wax weyn dhowr jeer hore degmadan muxuu ahaa tuli guuleed iyo shabeelleyba ka buufisay hadda saddexdan degmee uu hadda ku degan yahay wax buufina oo diyaaraddii maaragtay waxay muddada ay soo kacday ma jirto baalkeena ay xina saameyn weyn buu maaragtay bulshadii u geysanayaa haddaba si aan u helno xog dheeraada oo ku saabsan dhibaatada ayaxa iyo waxyaabaha ilaa imika laga qabtay ayaa waxaanu xafiiskiisa wareysi kula yeelnay iskuduwaha waaxda horumarinta wax soo saarka iyo ilaalinta dalagga ee xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka mudane cabdi aadan cabdi faafan markaan u soo noqono gobolka faafan laba meelood baan ka buufinay gobolaha wagarcad leh ee awbara ka tirsan iyo halkan kaara marka ayaan diyaaradda kaga buufinay marka afar meelood bay noqonaysaa intaan diyaaradda kaga buufinay wixii gacanta lagu buufinay mooye ilaa iminka waxaa ka muuqata habacsanaan inaan wax laga qabanina oo haddii shacabka lagu wacyigelin lahayaad wax xafiiska wax ka qaban lahaaba dhowrkii cisho u dambeysay wax gargaarooda kaa loo geeyay oo lagaga qabanaya mayna jirin arrinkan maxaa keenay baad isleedahay horta haruuris waan dhex taagnay islamarka waan soo diyaarinay qiiq waan u shiirnay koordinaatkii diyaaradda waan u dirnay waana taagnay lixdii subaxnimo waan joogay laakiin ciladdii diyaaradda halkaa naga fayl garaysa bacdi dadku waxa weeyaan markaasoo kale markay saasoo kala dhacdo inay iska didiyaan baalku abbaha shanqadha wuu u fudiyahay kan iminka welibana grigoreska xaggan faafan jooga shanqadha mar hadday cadaadu kulaado shanqadh ma karayo markaa wuu ka carar markaa ha is dhaafiyaan laakiin meeshuu joogana waa inaan helnay noqonaysaayo de diyaaraddii si aan ugu buufino laakiin beeraha ka ilaashadanka marka haddii ilaahay yiraahdo arbacada ugu dambeyn diyaaraddu inay hawl gasho ayaan ku rajo weynaa cayayaankan ayaa xaw iskugu jira noocyo kala duwan ayaa deegaanka ka soo galay dhinacyo kala duwan waxaanu dhibaato baan u geystay in ka badan 17 degmo oo ka kala tirsan gobollada city faafan doolo jarar iyo qabri dahar iyo qaar ka mid ah deegaanada dalka halkaa uu weli ku sii socdo dhul cusub oo horleh inkastoo bilowgii hore si fiican loola tacaalay islamarkaasina wax badan laga qabtay ayaa maalmahani dambe waxaa ka muuqata la dagaalankiisa iyo ka hortagiisa habacsanaan iyo inaan sidii loogu talagalay wax looga qabanin shacabka ku dhaqan degmada Galjanno ayaa sheegay in ay dareemayaan isbeddelka dhinaca isku socodka jidadka warbixin muurtaasi ku saabsanna waxay noo eegay wariyeena Farax Bade shacabka degmada Galjanno ee gobolka Faafan ayaa bogaadiyay dhismaha jidka laamiga ee isku xidhaya Galjanno iyo sandarka dhagaxle shacabka ayaa wareysi ay siiyeen TV-ga SRTV waxay dib ugu milicsadeen socodka gaadiidka ee xilliyadii hore ee degmada Galjanno oo ay baabuurta xamuulka dusha ka fuuli jireen iyo hadda oo ay ku socdaalaan gaadiidka dadweynaha ee basaska waddadu aad iyo aad bay hadda ka hor xumayd iminka waa la hagaajiyey shaqooyin adagna way ka socdaan hadda ka hor in eegana in isbaaltiga meelo badanna waa la saaray hadda inay sii hagaagto ma rajaynayna hadda waa luudaa ilaa 5 saac baa loo socon jiray hadda ka hor eegana waxa loo socdaa 3 saac waddadu maadaama ay qabyo tahay weli la dhameystirin 3 saac iyo meelahaas loo socdaa hadda marka way dhameystirmi doontaa hadda waa luudaa insha Allah bas loolama waysan jirin hadda ka hor waxaan ku tegi jiray ay suusi baan jaad ku qaadi jiray kii jaad ka qaadi jiray dhibay ku ahayd waddada malqaqa laga wareegi jiray mararka qaarkood waddadan buundadan booraala guy jirtay
إما كذي يادو في عندك وما هرجل تذكر كل كعكين فولين كرة دي فول جرين قاعدين أيزوسي كرة دي فول جرين مركاي مك بسوس بدن أنا كا يلا لبا بسوا كلا جد أو كش خيزات أو خور وحنو آدي آد أوقف فرح سنة هجيت كان حد سعداء إن كستوا قبلية بلدن كوت أما قبلية بدن أنا أنا كا قيب قاضنين ويكل حسين كوانا وهرجيني إن الله سمعين دونا إن شاء الله وحنا أمسنا هي نلاش كوبات الرجال جنا إنا جد كان جد كان بنلاش كوبات الرجال جنا أحمد أذ بلارم بنولي لنا عجنا عسجا لنا وحبرش هذا لنا عونو فايدة كسوهين إن جد كان مجدرا جد كان غو فرح سنة هاي لما كوا بكره والله فرح هذا نضو أذ بيوصل رسا دبعت هذا ناقض درام وحويان. جد لأنت والله وحان كوري. أنا جاي جنب بخس وقت، إن أولاد بدن بنجاقة بربرت. تد بدن بنجاقة دنت. أولاد ده وين كوي كسود ده دنت. وضحمة وحد. إيه من كان إن شاء الله وحان رجينا إن الله ممر. ورت جد كني واد مهمد وين بنوله هاي. حاجة دقالها، حاجة صعدك. isku socodka degmooyinka iyo gobolka aad buu muhiimad weyn ugu leh ma sha Allah degmada aad wax weyn buu siyaadiyay waayo basaskan ma iman kariin waqtiga hore imika wadadaas la sameeyay la ilgeed ayay ku yimideen iyo ilaahay fadligiisa marka waxaan rajaynaynaa nolosha degmada wax badan inay ka bedeleen in sha Allah inayna wax badan naga sii bedeli doonaan hadii Ilaahay raa marka la dhameystiro maadaama hadda iska qabyo tahay wali de iska saraf baa ku sii jiraa oo ma dhamali ma dhameystiro laakiin markii hore markii loo eego ma sha Allah waxay dhigan tahay yaanay ka dhigan tahay laami hadda imka inay macnaha aan dur soconno aan marino sidii hore markii loo eego bas mar hadaan helay oo macnaha aanan raacaynin iska rogoyinki iyo jaadlihi aan xaga u soo bariyeynay ama aan xaga u soo guura galeynay oo maalin aan macnaha bas inaan raacno aan helino ma sha Allah aad iyo aad nolosha hadda u fiican tahay inkastoo wadadan laamiga ah ee Galjano iyo dhagax leh dhismaheedu meel fiican marayo oo wali qabyo ay tahay haddana shacabka reer Galjano ayaa kaga raystay wada xumadii hore u haysan jirtay iyo go'doonkii ay ku jireen jidkan laamiga ah ee isku xiraya dhagax leh iyo Galjano oo 56 km ah ayaa muddo 6 bilood ah lagu soo gabagabeyn doonaa waxaana markuu dhamaadan la bilaabi doonaa jidka isku xiraya Galjano ilaa dhagax madow maamulka degmada sagag ayaa xariga ka jaray mashaariic isugu jirtay caafimaad iyo dugsiga waxbarashada warbixin murtaasi ku saabsan waxay noo hayo wariye Bashiir Maxamuud mashaariicdan ayaa xariga laga jaray oo kara ah rug caafimaadka dadka iyo dugsi hoose ayaa qayb ka mashaariicdii horumarineed ay fulisay degmada sagag ee gobolka Magob sare miisaaniyadkii hore laba kun iyo koob iyo toban ka lagana fuliyay qabaraha ciidada ee degmada sagag mashaariicdan ay ku baxday lacag dhan 2 milyan oo bir ayaa wax weyn ka tari doona baahida aasaasiga ah ee bulshadani u qabtay xarigyadkii mashaariicdan ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka qaybiisa kala duwan ee ku dhaqan qabaraha ciidada iyo maamulka degmada sagag bulshada ku dhaqan qabaraha ciidada ee degmada sagag ee gobolka Magob ayaana si weyn u soo dhaweeyay mashaariicdan ayaa xariga laga jaray iyagoona sheegay yani wax weyn ka bedeli doonto noloshooda kana faa'iideysan doonaan bini'aadamku wuxuu u baahan yahay waxyaalaha muhiimsan waxaa ka mid ah dhakhtarka iyo iskuulka iyo biyaha saddexdeeba waa naloo sameeyey waan ugu mahadcelinaynaa ilaahay baa mahadlee degmada iyo maamulka iyo madaxda aad baan ugu mahadcelinaynaa xadhigga jirkii mashaariicdani kadib waxaa goobtaasi ku rahadlay bulshada maamulka degmada sagag oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada sagag mudane cumar nuur cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada sagag xuseen maxamed muuse waxaanu nimid maanta inaan xadhigga ka jarno taariikh dhowr iyo toban oo sanadka 2011 la fulinayay ayaa wuxuu nasiib u helay qabaleygan ciidadow in laga fuliyo hal sano gudihii een rug caafimaad iyo iskool labadaba mar oon maanta iyagana xadhigga ka jarayno marka waxaan kaloon iyagana u mahadcelinaynaa fuliyayaashii mashaariicda fulinayay oo waqtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay bay u dhamaystiray aad baad mahadsantid baan idin leenahay ta kale waxaan kula dardaarmaynaa shacabka reer ciidadow mashaariicdan waa mashaariic heer yacni qabaan degmada fulisay oo heer degmaha waxaa loo dadka loogu talagalay inay ilaashanaan waydinka inaad ka faa'iidaysataan ilaashimahooda iyo ka faa'iidaysigooda labadaba marka inaad sidii guryihiinni iyo hantidiinni u ilaashataan shaqaalaha lagu soo qori doono lafteeda aad soo dhaweysaan ay noqdaan qaabkii aad idinku uga faa'iidaysan lahaydeenna uu noqdo mashaariicda guryaha la dhis laakiin cidda la rabo inay ka faa'iidaysato iyaga xarun caafimaad baan dhex joognaa hooyooyinku inay ka faa'iidaystaan daryeelka hooyooyinka uu fulin doona insha Allah hadii la yidhaahdo inaad ka faa'iidaysaan xarumaha caafimaadka iyo iskooladan aad caruurta wada keentaan insha Allah hadii la yidhaahdo waan ognahay baahida ay u qabeen reer ciidadow pen iskool waxay fadhiyeen xarun balbalay dhex fadhiyeen halkan dhagaxaan ku fadhi jiray laakiin maanta alxamdulillah waxaa loo dhameystiray iskoolka mashruuci baa u dhameystiray oo gabagabeeyay xarunta caafimaadka iyo iskoolka loo dhisay qabalaha ciidadow
dowladdu markay eega idin samaysay eega caafimaadkan qofkii dhisay aad baan ugu maqaana mahad celinaya qofkii xaruntan caafimaadka dhisay si fiican si quality leh sidii loo baahnaa uu dhisay marka waxaad ka codsanaynaa shacabka oo ay tahay masuuliyadiin inaad ka soo baxdaan ilaashataan hantigan dowladdu idin dhisay dowladda dhankiisana madax xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Sagagay gobolka Nagoobe Mudane Axmed Maxamed Cabdi ayaa isna ka hadlay xadhigga jirka mashaariicdani isagoona bulshada ku buuxiyay inay ilaashadaan mashaariicdani kana faa'iidaystaan Kiir Maxamuud SRTV degmada Sagagay gobolka Nagoobe halka wali akhyaar aad isla tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee SRTV intaas hadaynu kaga nimaadno warkan idinka hayna deegaanka gudihiisa haatan aynu eegno warka naga soo gaaraya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba kulan ku saabsanaa taabagelinta nidaamka cadaaladda oo ay soo diyaarisay jaamacadda Addis Ababa ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya warbixin murtaas ku saabsanna waxay noo hayaa wariyaheena Bashir Abbas cadaaladdu waxa ay ka mid tahay waxyaabahaadu dhaxaadka u ah horumarka dalka maxaa yeelay hadii aan jirin cadaaladii ma dhici karto in la kala saaro sax iyo khald isla markaana lagu guuleysto horumarka la tirsanayo dalka Itoobiya waxa ka muuqda horumaro dhinacyo badan ah waxaana si istaagtooga ugu socda qorshayaal kala duwan oo lagaga midho dhalinayo horumarka dalka waxaana qayb ka ah horumarkaasi taabagelinta nidaamka xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee dalka hadaba kulan ku saabsanaa taabagelinta nidaamka cadaaladda oo ay soo dubariday jaamacadda Addis Ababa gaar ahaan waaxda ka hawlgasha arrimaha xuquuqul insaanka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin isku dhafa oo aqoon durugsan u leh nidaamka xeer ilaalinta iyo cadaaladda qodobada ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga wada hadlayayna waxaa ka mid ah sidii cid waliba u heli lahayd cadaalad isla markaasina loo sii xoojin lahaa midnimada bulshada dalka ee waliba fiiro gaar ah loogu yeelan lahaa nidaamka cadaaladda ee ku lamaan isbeddelka dalka waxaana la isla qaatay inay xaqiijinta cadaaladdu kaalin mugla ka qaadanayso horumarka dalka wada noolaanshaha bulshada midnimada iyo waliba jiritaanka dalka iyo dadka reer Itoobiya mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka ee militariga dalkaasi qadar oo siday gargaar isugu jira daawooyin iyo cuntooyin ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya warbixin murtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariyaha Maxamed Ibrahim Ruushka wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ay soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Aden International Airport diyaaradda gargaar oo ka timid dhinaca waddanka Gedar taas oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee gargaar siday ka timaada waddankaasi Gedar tan iyo markii masiibada dabiiciga ay ka dhacday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taas oo ahayd mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu xoogganaa ee ka dhaca dalkaasi muddooyinkan waxaana gargaarkaasi oo ka koobnaa daawooyin iyo cunto uu ahaa mid ka mid a gargaarkii ugu xooggana ee dalka Soomaaliya ka soo gaadha dowladda waddanka Gedar arrintaasoo xukuumadda Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweysay ugana mahad celisay xukuumadda dowxa tallaabadaasi ay qaaday waxaana fiirin u hadlay xukuumadda dalkaasi Gedar oo shaaca ka qaaday in gargaarka bini'aadminimo ay u fidinayaan dadka ay saameeyeen fatahaduhu ay sii wadi doonaan gargaarkan oo ay sidii mid ka mid ah diyaaradaha militariga waddanka Gedar ay leeyihiin ayaa waxaa loo sii gudbin doonaa goobaha ay ka dhacday fatahaada halkaas oo ay ugu horreyso magaalada Baladweyne waxaana gargaarkan uu ahaa mid ka mid ah gargaaradii ugu caalamisanaa ee ka soo gaara dalka Soomaaliya waddamada jaamacadda carabta oo ku soo beegmaya xilli jamciyadda qurumaha ka dhacaysa ay ka wado goobaha fatahaaduhu ay ka dhaceen gargaar dhinaca bini'aadminimada taasoo meelaha qaarna diyaaradaha jamciyadda qurumaha ka dhacaysa lagu soo warramayo in dadka gargaar dhinaca bini'aadminimada ay hawada uga daadinayeen arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay webiyada Shabeelle iyo Juba ay fatahaad ka sameeyeen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana sababay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal xilli ay dowladda Soomaaliya la daala dhacayso dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwa amni
guud ahaan xiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan intaas waxay noogu idin warbixin naga soo gaaray deegaanka dalka iyo dacallada dunida waad ku maatantiin daawashadeena idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale ee kala socotaan TV ga caalamiga SRTV aniga iyo baahdayga la qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idin kaga tageynaa warkan war lamid intaynu ku kulmi doono amaana allah.